حسنتو وحتى هاي حبوبة يعني روايد ثلاثة من يعني مرقان تهت قف أيها هور تكودي قف كي آت إلى هذات هاي قاد كم ما أنتد ما حد أفك هذا أكل هاسا قف كي يقول تلقي آياته أنا جواك هدي ذي هور تمان تتنو وانكود عاي قد كان واقجرا ما قرته سروال كاجا إيجاك دبليسا إيجو قامين إيجت صدونا مساكين هاي العالم كوجدو مه حبارات حجرة الصنفتي حليب انتي aniga sida wax loo akhriyay sida wax loo qoro garan waayo youtube aniga aan sameysanin ayaa la sameysaday asxaabta dhamaan wada maqleysin meel walba ay joogtiin markii waxaan dhan aniga ma isticmaalo sida wax loo qoray sida wax loo akhriyana garan markii xasan toob wuxuu nala daa kamri maan ka qaldanaa deeq afar madhi xaliimu gobad balbalar warkeeda xaliimu gobad keen jaamac yaa ka isoo tiri in ka xasuustay sharafteeda ayuu ka dheelay sharafteeda ayuu ka sameystay lacag iyo sumcad daro qof bini'aadan agtiisa waxaan ku taga ma laha youtube layga dhammaan way og yihiin waxaan u hayo uu qarinaya hasuu sii day walaalkay waxba uu xishoonin mid halkan aan ka sheegay ismaaciil xaaji cabdalle aniga hadal ma ii dhihin waxbana ma isoo oranin marka labada wiil ismaaciil xaaji cabdalle iyo oosil yaan la qabsan wallaahi alcaiim ninka maanta ii saariyay waa xasan toob allay laheen haddaan ku arki lahaa meedkaaga hataa mala arki.